kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij fureedkeena qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxa qayb ka Abiy oo si la yaab leh u bahdilay jabhadda Ola ee ka dagaalanta Oromada waxa uu ku baaqay in gacan bira lagu qabto haddaba maxay ka dhigan tahay in Abiy TPLF uu soo dhaweysto jabhadda Olana uu markan ku tilmaamay inay yihiin cudur ka jira Ethiopia warbixin ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal su'aal adag oo uu hordhigay dadka Oromada iyo sidoo kale hanjabaadii ugu adkeed u diray jabhadda Ola warbixinadaas ay barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa iyo halkay wax marayaan cid walba waan la hadlaynaa xitaa Oleg Shine balse ma laha nidaam maamul oo lala hadlo oo aynu u aadna ayuu yiri Abiy Ahmed waa dad aaminsan fal aad u xun oo ah in Ethiopia la baabiyo gaar ahaan Oromada Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xubnaha baarlamaanka ayaa tilmaamay in Shine ay yihiin koox abaabulan oo aan dantooda la ogeyn isla markaana baabi'inaya dadka ka soo jeeda gobolka Oromia taas oo ka dhigan inay yihiin dad cawaaqib xun oo aan la ogeyn saliyaraad meesha ay ka soo jeedaan Shine waa koox caqabad ku ah hawlaha horumarineed ee ka socda Oromia si aan horumarku u dhicin ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ma jirto wax faa'iido ah oo laga helayo in dad aan waxba galabsan la laayo baabuurna la gubo ayuu Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ku yiri go'aankaas isla markaana waxa uu tilmaamay arrinkaas Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu yiri ma jirto xorriyad dimuqraadiyad iyo sharaf argagixisanimo waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in nabad waarta lagu soo dabaalo dad argagixiso ah oo ay dawladdu la heshiiso waxa uu leeyahay waa inay maraan wadada lagu la heshiin karo oo ah in ay u diyaarsan yihiin wada hadal oo ay bulshadu dhibaato u geysan waana tan kaliya ay keeni kartaa in Abiy iyo sidoo kale Ola ay isku dhawaadaan Wasaare ayaa sheegay in Shine uusan lahayn nidaam maamul sida daraadeed dadka soo diray ay ku jahwareersan yihiin waxaana uu sheegay in aysan jirin wada loo maro maadaama ayagu dhibaato ku hayaan dadka iyo sidoo kale bulshada ka soo jeeda gobolka Oromia Ra'iisul Abiy Ahmed ayaa sheegay in Shine ay tahay Shine of show oo Shine of walega oo loo isticmaalay in lagu dagaalamo waxa uu sidoo kale tilmaamay in aanu lahayn wax amar ah sida darteedna ay adag tahay in la wada hadlo oo la xalliyo dhibaatooyinka mowqifkaygu waa isku mid Shine iyo kuwa kaleba ma jirto cid loo adeegsado awood hubeysan waxa lagu gaari karaa rabitaanka siyaasadda iyo hadalka oo kaliya ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed dastuurka gobolka nidaamkayga waxaanu ka hadli karnaa waa in mushkiladaha lagu xalliyaa wada hadal oo kaliya mar walba albaabkeenu waxa uu u furan yahay nabad iyo wada hadal ayuu yiri Abiy Ahmed xilli uu baarlamaanka ka horhadlayay Abiy ujeedadiisu waxay tahay inuu la dagaalamo jabhadda oo uu meel saaro isaga oo aan xitaa u aaba yeelin cidna aan uga jaxan wax walba oo nabad iyo xasilooni ah oo ka taagan wadankan gaar ahaan Ethiopia nabadgelyada iyo barwaaqada awgeed waxaanu sameyn doonaa doorashadii ugu horeysay oo aan ku joojino dagaalka ma jiro wax la yiraahdo dagaal wanaagsan ama nabad xun cidna kuma guuleysato dagaalka dadka unbaa ku dhinta kaliya ayuu yiri Abiy Ahmed xilli baarlamaanka uu ka horhadlayay isaga oo sidoo kale aad u dhaliilay go'aanka jabhadda Ola ay ku doonayso inay ku waxyeeleyso dadka dhibanayaasha ah ee ka soo jeeda gobolka Oromia taas oo meel cad uga istaagay go'aankiisa waxa uu sidoo kale Abiy meel cad ka istaagay dhibaato walba oo loo geysto bulsho ka soo jeeda Ethiopia isagoo sheegay in dagaalada Ethiopia loo baahan yahay la soo gabagabeeyo durbaba ay Ethiopia qaadato wadada toosan oo lagu hagayo bulshada iyo sidoo kale dhammaan nidaamyada lagu jiheynayo xasaradaha ka taagan wadankan Ethiopia la yiraahdo dagaalada iyo dhibaatooyinka baan ee ka jira Ethiopia ayaa saameyn togan ku leh waana arrin kale oo saameynteedu ay u balaaran tahay sida ay wax u jiraan maadaama culeysyadu ay yihiin kuwo aad u adag oo meel cad soo saaraya go'aanaduna ay yihiin kuwo aan la malaysan karin haddii loo baahdo waxa ay leeyihiin dhibaatada Ethiopia way jiri kartaa haddii lagu heshiiyo oo ay dhinacyadu isfahmaanna way dhamaan kartaa ayaa la yiri isla markaana ay muhiim u tahay dhanka kale hay'adda qaramada midoobay ayaa 10 qodob ka dalbatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin cusub ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyada oo talooyin u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya Amnesty ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca Soomaaliya sidoo kale waxay soo saartay hay'addu 10 qodob oo ay kula talisay inuu qaado madaxweynaha oo uu si ugu saleeyo talaabooyinkiisa 10 qodob waxa ugu horeeya in la ilaaliyo xuquuqda rayidka dib u habeynta nidaamka garsoorka in la xaqiijiyo cadaaladda iyo waa sidoo kale magdhowda xadgudubyada ay geysteen ciidamada shisheeye in la dhowro lana ixtiraamo xorriyadda hadalka
damaanad qaad iyo ilo ku filan helitaanka xaqa caafimaadka ee qof kasta. 6 in la ilaaliyo dadka gudaha ku barakacay lana joojiyo waa rabitaanka qasabka ah ama guurista qasabka ah oo ay dowladdu wado. 7 in la ilaaliyo xuquuqda carruurta. 8 in la ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha xuquuqdooda bini'aadanimo lagana ilaaliyo xadgudubyada galmada, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo sidoo kale xasaradaha kale in la dhiso oo la howlgeliyo Komishanka Xuquuqda Insaanka ee Qaranka, taas oo ay baaqyadu ay hayeen 10kaas qodob laguna taliyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaaliyo, taas oo meel cad uu ka soo istaagay arrinkaasna ay muhiimad gaar ah u siinayso dowladda Soomaaliya iyo baaqa qaramada midoobay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay wasiiro cusub isaga oo kadib dilkii wasiirkii loo geystay ama wasiir Lugbuur oo lagu dilay qaybo ka mid ah Baydhabo dhowr bilood ka hor. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dalab culus waxa uu gudbiyay ADMIS waxaana durba uu magacaabay xubno ka tirsan wasiiradiisa oo kol hore la sheegay in ay dileen Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyay wajahayay caqabad siyaasadeed oo ballaaran oo kaga imaanaysa filla Soomaaliya, taas oo u muuqato in xitaa isagu uu ku bixi karo ama uu ku weyn karo albaabo muhiim ah oo meesha ka saaraysa in isagu uu sii joogo filla Soomaaliya. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in aysan ka aarsan doonin maamulada dalka iyo sidoo kale dadkii aadka ugu dhowaa dowladdan ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laftagareen waxa uu aaminsan yahay kaliya in uu hadda wajihi karo caqabado siyaasadeed oo aad u adag, taas oo meesha ka saaraysa wax walba oo fikirkiisa ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay wasiirka cusub kadib wareegto maanta ka soo baxday xafiiskiisa. Laftagareen ayaa xilka wasiirka cadaaladda oo banaanaa u magacaabay Xasan Cabdiqaadir Maxamed kadib la tashiyo uu waday maalmihii la soo dhaafay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa faray wasiirka cusub inuu si degdeg ah xilka ula wareego isla markaana uu laba jibaaro dadaalkiisa ku aadan shaqada looga igmaday inuu ka qabto deegaanada iyo sidoo kale xaaladda ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu ka codsaday hay'adaha kale ee maamulka iyo sidoo kale kuwa ammaanka in ay la shaqeeyaan wasiir Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo hadda ku soo biiray xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirka cusub ayaa bedelaya Allah u naxariistay Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ah wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed, kaas oo 13kii Julaay ee sanadkan lagu dilay qarax miino isaga iyo wiil uu dhalay xilli ay ka soo baxeen masjid ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ah. Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay soo qabashada laba ka mid ah kooxihii kasoo diyaariyay ama soo shirqoolay ama diyaariyaba qaraxa lagu dilay wasiirkaas, waxaana la toogtay ninkii fuliyay qaraxa halka wiil la dhashay oo maqana ah isna lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaana dhinaca kale 15 sano xabsi ciidan lagu riday gabar kale oo ka shaqeysay diyaarinta qaraxaasi, iyada oo ugu dambeynna hadda wasiirka cadaaladda uu soo magacaabay Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaysa xaalado isbiirsaday sida xiisad ka dhalatay muddo kororsiga Laftagareen, abaara, dagaalo ka dhan Al-Shabaab iyo dhibaatooyin badan, taas oo Cabdicasiis Laftagareen uu arko in hadda ay u muuqato in uu ku socdo wadadii ama dhabihii uu kaga tagi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudahaan saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynayaa barnaamijyadeena tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doona saaxiibayaal bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.